youtuberkan waxaa lagu xukumayaa 20 sano xabsi ah maadaama uu iska soo tuuray diyaarad cirka maraysa. youtuberkan waxaa lagu magacaabaa Trevor Chico. YouTube channelkiisa ayuu soo dhigay muuqaal isagoo diyaarad kaxaynaya kadibna markay xoogaa socotay iska soo tuuray diyaaradana waxaa iska lahaa isaga. haddaba markii diyaaradani kacday ee ay hawada sidaas u gashay uu iska soo tuuray. markaa muuqaalkaas ayuu soo dhigay kanaalkiisa YouTube. kadibna muuqaalkii wuxuu noqday mid viral ah oo adduunka oo dhan ku faafay. kadibna waxaa dhacday booliskii inay daba galaan wiilkan sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan kana qaadaan waraysi weydiiyaanna sababta uu diyaaradda iskaga soo tuuray. Trevor wuxuu dhahay diyaaradda cillad ayaa ku timid kadibna waan ka soo booday si aan naftayda u badbaadiyo. laakiin boolisku arrintan si fiican u baaray ayaa waxay ogaadeen Trevor Chico inuu ka soo booday diyaaradda sabab la'aan keliyana wuxuu doonayay views inuu helo fara badan oo milyana gaaraya. midda kale boolisku waxay sheegeen in diyaaraddu ay ku dhici gaadhay meel ay ku nool yihiin dad, taasina waxay ahaan lahayd dhibaato kale. markaa taas awgeed waxay wargeysada qaar sheegeen in laga yaabo in lagu xukumo 20 sano oo xabsi ah.